وحقاك كلهم وعن همر كاله داوديال سيتو سايين برنامجك نهار قلقي RTN مركنا اوغودا قلينا وحن تاقينا مقالضا مقدشو او مالمهي اوغود دنبي سياسة استيداني اي كاترين يموشنو يسيدو كلا ارنكي لحرير دي بي وول حلبانا مركا يغو كميدا كوي موشنكا كاكيني قدونكا بارلمانكا محمد شيخ عثمان جواري هاي يغو لحظ لي برنامجك هرقالكا يغونا أريما بدانا أكاور بحيي وحاقاتك كوتشرا محمد حسن قيس وريها RTN اي مقالضا مقدشو او حلبانا داسينا مركا ميكروفونكا لدح قادي دونا وما حسنتا هاي فرحية عبدالله مومن وكدو واحد برنامجك هرقالكا تلفزيونكا RTN magaalada caasimada muqdisho waxa hadalaynta ugu badan maanta ay tahay siyaasadda guud ee dalka iyo mushinka dhawaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Yaquub Cali Maxamed ayaa ila jooga iminka xildhibaan ku soo dhawow telefishinka RTN xaruntiisa magaalada muqdisho waxaad ka warantaa bal siyaasadda guud ee dalka iyo maanta waxa lagu hargab waad maasan tahay dhamaan bahda RTN guud ahaan horta haddaan ka hadalno xaaladaha hadda oo dalku marayo wax mushkilad ah kuma jiraan hay'adaha dastuuriga runtii mar walba dadka waxay arkaan markii arrimo mooshina ay bilaawdaan ama isbeddel ama hoggaamada sarsare ee dowladda barnaamijyo ama mooshin ama bijmin tamasa waxyaabo la mid ah laga keeno dadka oo walaac badan ayay ka muujiyaan taasna wax dhibaato ma aha waa la xisaabtanka hay'adaha dastuuriga runtii waa markii ugu horeysay oo shan sano kadib oo la xisaabtamo hoggaanka baarlamaanka baarlamaanka dhexdiisa marka runtii taas waxay noo tahay arrin oo baarlamaanka sharaf iyo karaamo ah arrin baarlamaanka guul u ah in asaga dhexdiisa isla xisaabtamo aan la aadin meelihi la aadi jiray haddii ahaan lahayd madaxweyne haddii ahaan lahayd ra-iis wasaare aan loo arkin baarlamaanka dad aan dhexdiisa aan isla xisaabtamaynin oo keliya meelaha kale inuu la xisaabtamo loo arki jiray marka ummadda Soomaaliyeed xoogaa walaac badan ayay geliyaan arrimahan markii lasoo qaado wax mushkilada ma jiraan hoggaanka baarlamaanka mooshin waa laga keeni karaa waana lagu guuleysan karaa waana guuleysan karaa wax fikirkaas runtii Soomaali waxay tiraa nin daad qaaday hunbu cuskay qofka hadduu isaga lasoo aado waxaa laga yaabaa meelo badan inuu oo dhaleeceeyo ama wax ka sheego arintaas xukuumadda shaqul kuma laha xukuumaddana wax ay saameyn ay ku leedahayna ma jirto baarlamaanka dhexdiisa ayay ka abuurtay muddo dhowr bilood ayay socotay hadalhaynta waa la socotaan waxaad maqli jirteen in ay madaxweynaha abijment macnaheedu hadda loo qoray loo qorayay oo muddo socotay waxaad ogtihiin in la hadalhayo xukuumadda laftigeeda in kalfadhiga markuu furmo ay laftigeeda culayskaas hadalhaynta waa jirtay waxaad maqli jirteen guddoomiyaha baarlamaanka in muddo ah mooshinkiis inuu socdo waa maqli jirteen marka tii unba dhabowday oo saddexdii meelood la sheegay hal meel unba dhab noqotay marka xukuumadda sideedaba wax ay shaqul ay ku leedahay ma jirto marka dabcan runtii mooshinka horta xildhibaan badan ayaa soo gudbiyey markii horeba ilaa 107 xildhibaan haddana xildhibaanada taageeray waxay gaarayaan ilaa 200 ku dhowaad marka waxay u badan tahay kulli qof walba guushu dhinaciisa ayuu u filayaa laakiin guusha ilaahay wata meeshii aadi doonta kadib markii natiijada la ogaado unbaa la ogaan doonaa laakiin waxaan filayaa ashaabta waxaan ka midnahay oo mooshinka wada waxaan ka rajo weynahay in mooshinkaas uu guuleysan doono markana waxaa ku soo dhaweynayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyaguna mooshinka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaare xildhibaan ku soo dhawow barnaamijka hargalka ee telefishinka RTN xaruntiisa magaalada caasimada ee Muqdisho bal waxaad ka warantaa siyaasadda guud ee dalka iyo mushkilka heerarka halka uu maray hadda waa mahadsantihiin waa in islaamayaa hadda tiin bahda RTL mushkilka waa jiraa gudoomiyihii sida ku meelgaarka xilka looga hakiina waa ogolaaday inuu sharci yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka waa waafaqsan yahay aw intaas jira awl muxuu ahaa umurun ka qabay laga bilaabo maalinta as ogolaaday as accept gareey diiwaanka la geliyo shalay ka bilaabanaysana 10 gudahooda waxaan ka cusaynaa gudoomiyaha sida ku meelgaarka xilka u sii hayay inuu mooshinkaas baarlamaanka ku hor keeno
si sharci waafaqsan lagu kala baxo gudoomiyaha hadii codka kalsoonida helana waa u hambalyeynayna hadduu waayana gudoon cusub baan doorneynaa insha allah shacabka soomaaliyeed marka in xaal aan jeclahay ay arintaas ogaadaan in baarlamaankooda uu yahay baarlamaan capacity u leh inay xalistaan waxyaabaha noocan oo kale nimanka la yiraahdo beesha lixaad ama beesha muxuu ahaa caalamka faragelinta hanaga dhaafto wararka ay sheegsheegayaan baarlamaanadooda iyaga ay ka tirsan yihiin ama dadkooda ay leeyihiin baarlamaanka ay leeyihiin waddankooda masalan wakiilka hadda qaramada wakiilka uga ah meketi golob baarlamaan ay dalkooda ay leeyihiin maalin kasta mashruucyo iyo waxaa hor yeela iyo muxuu ahaa biilal iyo muxuu ahaa soo jeedin ayaa hor yeela inuu maanta baarlamaankayna markii uu yiraahdo soomaali gadaal ay u noqonay soomaali saanay noqonaysaa waxaa sax ma ingiriisiga ha eego biilalka ka yeela ka bixitaanka yurub muxuu ahaa isbedelada ay samaynayeen hay-adahooda waxaas oo dhan annaga wax kama sheegno waana fiirsanaa marka waay isaga uu hadlaya waxa aan leeyahay waxa weeye safiir ku ekow xaruntaada wakiil sharaf lahaa tahay qaramada midoobaad wakiil ka tahay ambaashatoor baa tahay ku ekow ee ha isku dayin ina soomaaliya aada u fikirta in xiliyadii ku meel gaarka ay ahayd iyo xiliyadii burburka iska jiray iyo dowlad jirta ayaan nahay waa mahadsiyahan gudoomiyaha muxuu ahay sida ku meel gaarka xilka aan ugu joojinay sida uu isaga sheegay ayaan aniga waafaqsanahay oo ah in la maro sharciga xeer hoosaadka muxuu ahay baarlamaanka iyo dastuurka in la maro kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada mooshinka keenay gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari xildhibaan daahir amiin jeesow iyo xildhibaan yacquub cali maxamed oo u warramiyey telefishinka r t n xaruntiisa magaalada muqdisho waa hagaag aad buu mahadsan yahay maxamed xasan kays wariyaha r t n magaalada muqdisho oo qadka ku jiray isla markaana isagu mikrofoonka la dhex qaaday laba ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoonka golaha shacabka labada xildhibaan mid ka mid ah ayaa markaa waxaa uu sheegay xildhibaan jeesow in markaa faragelinta beesha caalamku ay ka daayaan arrimaha soomaaliya isagoo markaa ergeyga gaarka ee qaramada midooba arrimaha soomaaliyana farta si gaara ugu guday